بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دتك الصوماليين ملك سؤال جوجان ما نومنا أحسن ساكي وحان فرنتان سو دياري وجد بنيا دمان دتك الصوماليين ملك سؤال جوجان وحان وباقيا ذلك يدتك بس دي الله نبضين لها نبض لقش قينا عربا سجارة إن هن وقت عزيزيو دتك كلن تشقى قدي دوان كده عضي مقالة ذا لاسعانو dibaatada magaalada laascaano ka dhacday waa fogtahay waa dhibaato culus in horo badan waan ka digney waana ka hadalnay haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meesha ku dhintay qoyskii dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan waxaan leeyahay samir iimaan allah naga siiyo inta ku dhaawacantayne muxuu allah caafiyo nasiib darro weyn waaye maanta in soomaaliya meel ka mid ahay wili qoray la soo qaato arrinta laascaano iyo soor iyo sanaag hadda ka hor dhowr mar aan ka hadlay mawaaqifta dawladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda aanna wax weyn iskama bedelin oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah wiil iyo abti ah waa dad maxaan ku yidhaahdaa inan iyo soddogiis iyo inan seedigiis ah dad isdhalay isdhex degay isla dhashan waa waxaa isku haystaanay marka jir naceyb iyo dad naceyb maahana waa siyaasad horena waxaan u yiri ama u sheegay muddo dhowr sano ka hora mushkiladaasi soo isanaa ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye in si siyaasad ah loo xaliyo siyaasadda guud ee soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay soo isanaa ay ku dhex jiraan sidaas daraaddeed waxa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunahay raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa hore lagu xaliyana suurtagal maaha rabitaanka dadka ha la ixtiraamo qoryaha ha la dhigo xabadda ha la joojiyo ha la wada hadlo miiska wada hadalka ha la isugu yimaado ha la wada hadlo dowladda federaalk ee soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda haddaan ahay diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabaddaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabaddaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay laakiin walaalayaal xalku marna kuma imaanayo qori inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadaan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno waa laga rooyaa balaayada bootin bakayle ayay leedahay ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin berri inaan xabadka isa saarnay inaanoo hubo in la heshiinayo yaanan meydadkeenna iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin dadku intay nool yihiin aan heshiino ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa cidda odayaasha dhaqanka ah culimaa udiinka mas-uuliyiinta siyaasiyiinta qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato colaada laascaano siima socon karto lamana aqbali karo ha la joojiyo miiska wadahadalka ha la isugu yimaado dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududeyso ka qayb gasho kaalmayso haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fariistaan arrinta waxaa ka socda laascaano waa aragti siyaasadeed aragti siyaasadeedna qoran kuma xadisanto xalkeeda qoray kuma yimaada kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaan ha laisu yimaada ha la wada fariisto mar walba horaan uga shaban mushkiladda ka jirta sool iyo sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada arrinta midnimadana annagu go-aanay naga tahay xoog inaan ku raadinno ma doonayno nabadaan rabnaa inaan ku raadinno dadka rabitaankiisana ha la dhowraan leenahay meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha dadka soomaaliyeed ma qabato dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato ha la joojiyaan ku baaqaynaa mar kale culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqankale ayagaa deegaanadaasoo dhanba nabadeeda weligood ka talin jiraya nabadda ha ka taliyaan inta qoryaha dadka haysta amarka kuleh ama kuleh maxaan ku irahdaa raadka kulane ha la hadlaano ha joojiyaano wiilasha qoryaha laga qaado ha la damiyo colaada intaas soomaaliya guud ahaan meel kasta walaalayaal waxaan leenahay colaada ka jirta ha la joojiyo xumaanta ha la joojiyo nabadda ha lagu baaqo lama aqbali karo dhiig kale oo soomaaliyeed oo daata wax la aqbali kara maaha meel kasta ha joogo sabab kasta ha loo soo waxeeyo haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno muxuu ahaay xalkuma noqda ha laga yimaadaan leenaha walaalayaal meeshaas waxaa kaloon ayada halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba
ayagana waxa uu baaqaynaa nabad walaalayaal warku balaayadu marka ay bilaabanaysaa meelo khafiif oo saasalan ay ka bilaabato meelo fog ay ka bilaabato dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabad ay wiligood haysan jireen nabadii inay haystaan la jecelnahay ayaguna waxaan u baaqaynaa in arinta wada hadal lagu dhameeyo odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed haddana ay qaateen waan ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee uu istaagay arrintaas in nabad lagu soo xalliyo arrinta nabadha lagu xalliyo dowladda federaalka soomaaliyana sidaan hore u sheegay wax kasta oo nabaddaas ka qayb qaadanaya laakiin ma saacideyno ma taageereyno raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino kuma xalli karno nooguma xallismayaan barraan heshiinaynaa ilaan meelan kale aadayna male xabaalaha korkoodayaanan ku heshiinin nabadda korkeeda aan ku heshiino deegaanada dhan intaasaan ugu baaqaya meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wada hadalaan ugu baaqaya waxaan hadda isku haysanaa isma necbin waa siyaasad siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya uu ku yimaado waa dariiqa dimuqraatiga ah oo in la wada hadlo ah ha la wada hadlo annagoo dhaqankeenna suuban ilaalinayna diinteenna ilaalinayna dadkeennana u tureyn aad iyo aad aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu